بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توينا عكسن دعوة ديالك سودة وهذا برنامج كين حقي حقيقة SSTV يتشكتشي كيبل برنامج كسيدي عادي قاهيد وحاي نوسو تشيدية وريه برهيلك عصوة طبعا إشكو هيا وراركي ودن بيه صومالي ده برا سودو أيضا ما شانتان ورهن دوحا ودن بيه مان تبال دنكاس صومالي هدانات صومالي هدية عن أنو مقالدة كسمايو حرونتكم بيلقارك مامولك جبلان مان توحا قاري وفدي كسو على باش عالمك او كسو كعتمي مقالده مقدش عاصمه الصوماليا وفدي غني وحا هوغامينايي ارغي غارك قرمده مده او قابلسن صوماليا طبعا ان شاء الله انه وحا كلابتي مقالده اسمايو شلي وحا مقالده اسمايو كلابتي مدحينها جبلان او مده تطبات يا برا كسونا مقالده نيروبي عاصمه دل كينيا هلكن او كلو كلمي وفود كلا دوان او باش عالمك احمد مروك اسمايتك محوك هذا يوكي سيدو كلا تي وحا اولو كلا مدحويني هوري دولدي كملقار كهات شيخ شريف احمد مدحويني هوري دولدي دولد قولاد كصوماليه دا كونفرق بالصومالي شريف حسن شيخ هادان او سياسدان احمد ايس كلو يهين قوليه ما ملقو بلا جيدان اي كواتر سنايان شان طبعا واكي احمد وكل ابتي مقالده كسمايو او غرونكا مارتي سيدير لو سو دوي هلكاس كو سغناين مسؤولين تمامك جبلان اوديال دقمهدكا اي برشت قيبهد كلي دوان ما دام مده اسبوع يا بارو كم مقرنا مقالده كسمايو شان طبعا وحيابيه او كهد وها كميدها خلاف كدولده فدرالك يا جبلان هلكا او مريو ولي ان حل لو هيرين ايدو دولده فدرالك او جيديه غارهان غوبلكا غدو او كليته او شيغي ان دولده اي مارتي حالد ama arqalad amni darra ay dawladdu ka abuurtay wuxuu soo kala shacabka Jubaland u sheegay oo markaas ugu bishaaray in wufood kala duwan ay idin ku soo wajahan yihiin boori ter Jubalandoo gar ahaan magaalada Kismaayo kuwaasi oo magaalada Eman doona tabcan waxa yabaha looga hal doono ama laga wada hal doono inta badan waa khilaafka u dhaxay dawladda iyo maamulka Jubaland marka eedana uu jeeday dawladda federaalka uu sheegay in xaqeed dhisan uu duminaa ma ogeey حقيقة سنة دسنا عايز الدول تكون في كريمة وصي نسوي هذه هاد مركا وفودي طبعا وشلي ما دحين وش يا جاي والموديد بإيمان تكيس شلي تكتان كيسي إن وهرنوعها با ما أنت قاركوت تغي جيمس إسوان إرجع قارك قرمز من دبي أرمى الصومالية وفدي هو جامين يجيب ما أنت قاري مقالة كسمايو شير أربع بدو حرينيهن بي سجى يو إرجع قارك قرمز من دبي ما دحينها جبلان أيشين شركة إلا أي هذا وحيابها أنت بنلاقوا هذا وح أيهن بل إن وان وان يو هذا اللي قدر مايو خلافات كتير إن لا صو أفجرا خلاف كان دبادي راضي والمود أنت بدأ إنه كتر الشيء أوصل لكوا هي دور شدي جبلان كده عادي لبيا لبعتن كبيشي أغسطس سنة كان مرك إرجع طبعا ويه كسب بح كل ساعة صعدة والبهين تا يا لص بندق دهنا محنا فيلا يا أنت وضيعش عن نقطة دهنا ugu horeeya ee u soo bandhiga marka waxyaaba inta badan laga wada hadlayo kulankaasi madaxweynaha Jubaland iyo ergegaarka qaramada midoobay James Swan waa xaaladaha Soomaaliya doorashada 2020 iyo 2021 Soomaaliya ka dhacaysa ee wali lagu murusan yahay qaabka u dhacay lahayd iyo maartay sidii la soo waafaqi lahaa iyo khilaafkan daba dheeraday ee Jubaland iyo maartay u dhaxay dowlad faaqa soo galay Puntland baan ogna iyadana in wali khilaaf ku jiro dowlad faaqa iyadana u dhaxay Puntland laakiin wali dowlad way aqoonsantahay beesha caalamka way aqoonsantahay laakiin Jubaland taa way ka duwan tahay markii la fiiriyo qosiga markii laga tago sabcan ah way aqoonsantahay laakiin qosiga markii laga tago khilaafkan guud khilaafka khilaafka intan la gaarin aqoonsiga soo in maartay arintaas laga hadlo soo aad ay muhiim tahay walina waxa la raadinayaa ama beesha caalamka haato ama dadka wax garad ka haya Soomaaliyeed ee dalkan maartay la jacaylada ka qaba waxa ay raadinayaan waxa weeye in wada hadal wax kasta lagu dhameeyo laakiin al-Mawdid dhanka Jubaland ma ka fiiriso in iyagu ay diyaar yihiin laakiin dawladda federaalka wali ay maartay mowqifkooda ku dhigan tahay inkastoo mar hore ugu dambeeyay in arinta ka hadashay laakiin wali aysan waan aqoonsanay ma qoonsin wali aysan wax jawaab ah iyo wax go'aan ka soo baxaysan jirin marka wali arintaasi way jirtaa laakiin khilaaf guud markii la dhaho Jubaland iyo Bhutan labaduba isku mowqif bay dawladda federaalka ka taagan yihiin marka waxa mudaa in ay socoto marka dadaaladii ugu dambeeyay xal lagu raadinayo waxana la rajaynayaa in dadaalada hadda iyo maartu wufudan ilaa 27 ka bishan bay iman doonaan balay wufud kala duwan inay noqon doonto talaabadii ugu dambeysay ama go'aamadii ugu dambeeyay ee xal kama dambeysa lagu gaari lahaa Jubaland iyo maartay dawladda federaalka khilaaf u dhaxaya way أحمد مدحون أحمد مركي وخصوصنا مجال هذا النيروبي طبعاً وربع شقيين أدري أنك اللي ده عبد الناصر سيرارو كلاي كل من مي ودحين أي كل شيء محاكي تري أريماسي
حقيقة سكودن بينك لورين شري سرار يحدك سرار طبعا يروي بوجوة إلا هذا نوح بحيتان هو وكل عفت جبلان كسمايا موجن حد لكن يسوي مغادا كسمايا يجوة ويدعي كرتا ما دام دي حدق سرار دل ميسان هدا وينو سياسي وصلنا هين ودى مركا او مغالاد ويما دل اوغاني او مركو لابتل اوغاني مركا فرنووي باد دي هادانا انو لابتو ودعي كرتا انو جوغنا لكي انو جوغتا من كوغا وحكولا نو رسمي هو نحمر إساق اي احمد واني ان اوغاهي مجر اما ان مارتي ان هلا او حقا مجرتو انكسو اي جيرين ورار يداد حتى ان ويديي او مدحوينها جبل اودو او اشتاق ان كلما اي جيري دونان لكن واح كلنا هو اوضعي مجيرو لكن وي جيرتي رجاء ان اي كلمان بل سوحي مودا ان هادا وفودا فرحة بادان مدحوينو شال اوتغي ما انتا كسمايا غيب تدقو رسا اعتمادي ان اي كسو هرمرتي وسو كلتا مالويتو واحا مغالا ذا نيروب كلمي مدحوينها جبلان ايو محمد او داهر مرشاي او يسو مشرحين تي مدحوينو جبلان كتر سنة ويسوق طبعا برت فيسبوك حتى صاقري وحن كلن كاسي كقول هذا الله وحوها سيدي مشاكلات كان خلافات كان جري جبل لنا جذه هذا حل وارا اللي هو قال لها حنا شو يسوق إنه رميسين يهي مسين يهي وهذا هذا وحكت الله وحليه مرك حمود ده مرك طبعا مرشية وحكم ذي رجى مرتي سيدي وناكسن كماشة يا ركان سيدي حبيبي لكن دور شو بعد رجى سكتي سكتي حلال ضم حلال ضم ما إنه هذا معناه وكهري دور شذي وتنازلية وحوى عن شيءين لكن الموديل سي مارت قروح بدون نظيفة انه وقبحي ترتن كي مركو دورشدي عدا واركي الا سايستو يو كم دها وانا ارين كوبو غادي انه ان كو امانينا مركا ادغو وخه مودا مركا لا فيريو قابك هدا وخه اسودان ان دلالاد هدا اسودا ايهين كو اوو دنبيه ان شاء الله حل وارا لو غاريو خلافات الجبل Here in Kismayo, Jubaland, as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia. As on the other stops, we have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al-Shabaab, debt relief, and the development agenda. And we've benefited from our consultations with a mix of political leaders, civil society organizations, elders, and others. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland to seek the views of all of the stakeholders with whom we had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo for the benefit not only of the people of Jubaland, but in order to make further progress on the national agenda throughout Somalia. Again, we're very grateful for the warm welcome
We will make a further statement prior to our departure this afternoon, but we thank the people, the authorities of Jubaland for this warm welcome. Thank you very much. Waxaan sharaf weyn noo ah inaan la soo leeyahay noo yimaadeen visit SRSG-ga iyo ambassador iga African Union ee qodobbo saldhig u ah wada hadalladeedu waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhameystirkiisa iyo doorashada 2020 arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka shacabka iyo sugitaanka amniga arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhameystirka dastuurka inuu yahay udub dhexaadka dowladnimada hore u socodka iyo soomaalidu waxa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gasho ee dastuurka ah ama constitutionka inay noqoto midka beyska u ah dowladnimada soomaaliya taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ka qabato arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay ka wada hadalay ra'yigayga uu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la tala geliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay wax qof qaadan kara inaysan ahayn la dagaalanka al-shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah in lala dagaalamo shabaab waddanka la xoreeyo la xisaabtamo ciidamada la isu keeno kuwa amison iyo kuwa soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhab ah wada qabtaan qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaar u nahay in deynta la cafiyo deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrinta deyn cafiska ah kabacdi si soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalena samaysato horena ay uga socoto waxaa soo raacay waxay arrinta Jubaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wada tashigooda si qodobadaas oo dhan ay u hirgalaan waxay ku xidhan tahay waan isla sheegnay inay tahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabka in loo sameeyo Jubaland horey bay u socotay dib u heshiisiin badan baan galay wax badan baan ka soo shaqeynay waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican waxaan kala hadalay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku magaalooyin badan oo gobolka ka mid ah roobab badan ay ka da-een webigu hadda agteennu marayaa isagoo soo fatahay dhulka kale iska daayay ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni waanu soo aragnay iyagana guud ahaan arrimahaas aanu ka wada hadalay aad baad u mahadsantahay dheh galmudug haddaan fiirino iyadana aan ku raaciyo galmudug sida markii hore guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen maanta waxay ahayd maalintii lagu waday in la doorto madaxweynaha maantadan aan joogno laakiin waa dii khilaafaad kuu jiray khilaafaadka kadib waa tii la heshiiyey marka hadda waxaa socota qabanqaabadii odayaasha lagu soo xuli lahaa lagu xarayn lahaa odayaashaasi oo noqonaya kuwii dooran lahaa baarlamaanka cusub baarlamaankuna markaas waxay dooranayaan madaxweynaha marka adii qabanqaabadii ugu dambeysay waa socota waa kii heshiiska ay dowladda federaalka iyo ehel sunna oo aada ugu muransanaa ismaandhaaf weyn u dhexeeyey ay ku heshiiyeen marka xaaladda galmudug waxaa moodaa hadda inay tahay mid degan oo heshiisna laga gaaray khilaafaadkii jiray haddana ay si habsamina u socoto arrimaha doorashooyinka iyo qaabka odayaasha loo soo xarin la soo xulila baarlamaanka